shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka qabsamay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirka ayaa inta uu socday ayaa waxaa digirato lagu magacaabay guddi ku meel gaar ah, isla markaasna loo xilsaaray in ay xalliyaan arrimaha ku saabsan dhulalka. Waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta teknolojiyadda iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan oo ka warbixiyay shirka. بسم الله الرحمن الرحيم مانتو اي بشيو مارس اهيد سغال اي لباتن لابدو كون اسدود اي تونك شركي قولها وزيرة دي دولت قولاتك جبلان بغالا مادح دكو ميلغارك اي كسمايو كان لعي بغالك شرارك اي قرق مرتدة وحاش تقود دومنا اي مدحوينها دولت قولاتك جبلان مودان احمد محمد اسلام شركة سيوحا لغا هاللي ارمى لورا انتا كدب وحال لعلي مدحوينها اي وحصوص ساري dakareeto ku magacaaway kadib markuu arkay dabqabsiga isqabqabsiga muranka culayska dhulka dhibaatooyinka ay wuxuu dakareeto ku soo saaray guddi ku meel gaar ah oo maareyn doona hadii alle idmo arrimaha dhulka guddigaas oo ka kooban dhowr wasaaradood oo ay hoggaaminaysaa madaxtooyada waxa kale oo halkaas la soo saaray shirkad la yiraahdo Marston oo runtii master plan-ka magaalada sameyn doonta dilara ama magaalooyinka ayadana heshiis la galay shirkadaas oo runtii qabiir ku ah habka dhulka master plan-ka looga sameeyo ma aha in ay sharciga dhulka ayda bixinaysaa dawladda hoose iyo shaqooyinkooda sidee wadanayaan laakiin shirkadan waxay aqoon dheer u leedahay habka wadooyinka maxay jardiinooyinka meelaha bulshada ay soo timaado barxadooyinka looga talagalay waxyaabahaas ay aad u taqaana taqasuq leedahay ayadana waxaa heshiis la galay dowlad goboleedka Jubbaland waxaana u saxiixay dowlad goboleedka Jubbaland madaxweyne ku xigeenka koowaad mudane Maxamed Siid Aadan waxaa kaloo la qaybiyay sharciga maalgashiga wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa soo diyaarisay isna waa la qaybiyay haddii alle idmo waa la soo akhrisan doonaa kadibna waxaa la soo imaan doonaa doodiisa إن شاء الله خميس صوص على تضيع الإدمه شركة إنت صوها وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعبد الخضر عبد الله يا بكر كالسن تي في كسمان